إني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد ومع الخير وحن نسيود دونا مركا مددني حسابتا chapter keenii waxaan si wada doonaa saddexaad ee statistics-ka waxaan maanta dhigaynaa marka ee lesson-ki saddexaad ama cashirki saddexaad oo markii hore waxaan soo qaadanay ee lesson-ki u dambeeyay wuxuu ahaa saynu u soo saar lahayn ama saynu u sawir lahayn ee xogtaani ugu sawir lahayn picture ahaan ama sawir ahaan saynu ugu sawir lahayn ee taas oo ahayd marka pictogram ayaan soo baranay maanta la waxaan baranaynaa ee cashirkeenan saddexaad oo ah marka bar graph ama bar chart labadaba waa la yiraahdo bar graph marka wuxuu noqonayaa marka representative wuxuu taagan yahay data xogtii iyadoo marka loo sawirayo bar graph kaasi aan sa horizontal ba loo sawiri kara sidoo kale waxa loo sawiri kara vertical bar iski marka uu ka koobnaa graph marka weey oo macnihiisu waxa loo sawiri kara inta saal loo soo qaato xogtii halkan la dhigo ayaa ka badina waxa loo sawiraya qaabkaas oo kale marku vertical ka yahay marku horizontal ka yahayna waxa weeyaan saaso kala loo sawiray marka bariski marka waa kuwa marka uu horizontal ka yahayna iyadoo ka duwan tahay qaabka kala loo kala qalibayaayo sidaa buu jeedaya marka example ahaan haddii soo qaadano marka bar graph-ki example ahaan haddii soo qaadano wuxuu noqonayaa example the following table table kan yaray hoosta ku qoran shows wuxuu ina tusayaa a number of visitors tirada marka dadka soo booqanaya to a park barrier for the months tirooy bilaha u dhaxeeya January to March marka months-ki waa kuwan number of visitors-kiina waa xagga hoose oo halkaasii bilahi magacyadoodii ba ka muuqda bilahaas waxa weeyaan marka January iyo February iyo March madama halkan la yiri marka January to March January marka 150 qof ba soo booqday February waxa soo booqday beerta 300 maarishna waxa soo booqday 200 konton su'aasha marka la inaga weydiinayo waxay noqonaysaa koow xogtaasi meeshay noo taala inaynu marka u sawirno ama aynu u bedelno vertical bar chart ama aynu u bedelno horizontal bar chart inagoo isticmaalna marka for the table kan su'aasha labaad waxay noqonaysaa boqolleyda kororka dadka ku kordhay marka beerta ay imanayay bishii March marka loo barbardhigo bisha January oo bisha March hadaynu eegno iyo January waa 150 bay ahayd March laakiin waxay noqotay 250 si su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa waste percentage maxay noqonaysaa boqolleyda visitors-ka came in February yimiday marka bisha February marka loo barbardhigo isku geynta ama wadarta booqdayaasha over the 3 months saddexdi biloodba haynu marka su'aal uga jawaabno su'aasha koowaad waxay noqonaysaa marka graph-ki marka aynu rabno inaan sawirno waxaynu sawiri line-ki dhanka kale waxaynu sawireynaa y-axis-ki ayaynu sawireynaa dhankana marka waxaynu oranaynaa waa y-axis-ki laakiinse wuxuu inoogu taagnaanayaa y-axis-kaasi y-axis-ku wuxuu taagnaanayaa number of visitors ama table ama frequency gibi inoogu taagan yahay marka halka waxaan oranaynaa numbers of visitors ayaan halka u taagnay dhinacana marka waa names ama waa months bilooyinkii baan u qaadanaynaa bilihii ayaan u qaadanaynaa si yaroo kooban marka maadaama halkan aynu ku haysano 150 300 250 si kooban marka waxaynu qaadanaynaa tirooyinkaasi ayaynu si yaro kooban soo qaadanaynaa inagoo in isleeg isku jirjirsiinayna halkaasi waxaynu qaadanay halkaasi hooseysa horta waa 0 halkaasi waa 50 baan idhoonaynaa halkaasi waxay u dhigantaa 100 halkaasi waxay u dhigantaa 150 halkaasi waxay u dhigantaa 200 halkaasi waxay u dhigantaa 250 halkaasna waxaan oranaynaa waxaan u qaadanaynaa 300 halkaasna waxaan u qaadanay 350
marka waxa isku jira laba kastaayba konton konton bay isku jiraan dhinaca hoosana marka bilihi magacdoodii baan ku qoreyna oo waxaan oranaynaa January graafkeygu wuxuu noqonayaa baarkeedu February baarkeygu wuxuu noqonayaa March ma wuxuu noqonayaa baarkeygu halkan marka waxaan leeyahay waxaan u qaadanaynaa names of the months markaynu rabno marka inaan sawirno January-gu imisay ahayd 150 bay visitors ku ahaayeen 150kii marka waa halkaasi inagoo sidaa marka mustarada intaan u saarno ayaynu halkaa ku beegaynaa 150ka inuu ku beegay markaas aanu sawirayna baarka koowaad qaabkaas uu ekaanay first bar oo wuxuu ku beegan yahay haddana xagaa ka eegno wuxuu ku beegan yahay 150 micnihii January waxaa soo booqday 150 February-na imisa soo booqday halkan inuu ka eegana February waxaa soo booqday waa 303 bilood marka la isku eego waa tii ugu badnayd February-na waxaa soo booqday 300 marka 300 baan ku beegaynaa inagoo marka graafkeenii baarkiisaanu sawirayna sidaasaynu u sawiray baarka sidaasaynu u sawiray inagoo marka ku beegaynaa 300 halka haddaynu eegno marka wuxuu ku beegan yahay 300 waa inaan 300 gaadhsiino halka marka wuxuu ku beegan yahay 300 maarijna imisa soo booqday 210 halkaas 210 ku beeganta marka waxaynu odhanaynaa saasaan u sawiraynaa graafkeen qaabkaasaynu u sawiray maarijna waxaa soo booqday qaabkaasaan way kaysiinaynaa maarij iyadana waxaa soo booqday 210 baa soo booqday halkan marka inagoo marka maarij bishii waa tan magaceedii 210 marka halkaasaynu ka eegaynaa tableku maxay kaga beegantahay kaas waxa weeyaan vertical markaynu u sawirno as a vertical markaynu u sawirno horisontal haddii loo sawirayna qaab kale marka ayaa loo sawiray sidaasaa loo gedinaya haddaynu vertical u sawirno iyaduna sidan kale noqonaysaa verticalka waxaan jeedaa horizontal markaynu rabno inaan u sawirno qaabkaasaan u ekaysiinaynaa horizontal marka loo sawirayo qaabkaasaan iyaduna u ekaysiinaynaa dhankaas waxaynu u qaadanaynaa tirooyinkii ayaynu qaadan saasun baynu u wareejinaynaa saasaynu u wareejin horizontal marka loo sawiray number of visitors marka xagga sare bay noqonayaan halkaas waxay noqon waa number is of visitors halkana marka ay noqon names of the months of the months bilihi marka waxay ahaayeen ta koowaad waxay ahayd January ta labaad waxay ahayd February ta saddexaadna waxay ahayd March tirooyinka marka in isleeg baan isku jirjinsiinayna waxaynu qaadanay halkaasi waxaynu ahayd 50 baynu halkaa u qaadan halkaasna waxay u dhigantaa 100 ayay u dhigantaa halkaasna waxay u dhigantaa 150 halkaasna waxay u dhigantaa 200 halkaasna waxay u dhigantaa 250 halkaasna waxay u dhigantaa 300 halkaasna waxay u dhigantaa 350 hadaba January marka aynu rabnay inaan ku sawirno January baarkeenu wuxuu ahaa ilaa 150 baa la gaadhsiinaya January haddaynu soo qaadano waa taas halkaasaynu markaa gaadhsiin ilaa iyo 150 kaynu gaadhsiinayna baarka saasaynu sawiray January dadka soo booqday markaa waxay noqonaysaa beerta yar 150 February-na imisa soo booqday iyadana waxay ahayd February-na 300 iyadaa ugu badnayd oo ilaa 300 baa soo booqday February-na markaa saasaynu odhanaynaa February
maarijna waxa soo boqday 200 iyo konta 200 konta halkaas markaa ku beegmaysa markaa saas ay u sawiray laabooliyo konta baariski markaa marna waxay inuu sawirnay verticalis marna waxay inuu sawirnay horizontal that is the first equation b second equation iyadu waxay ahayd waa maxay boqolleyda korarka marka maarij loo barbar dhigo january iyadu markaa waxay inoo dhaleenaa si fudud boqolleyda korarka marka percentage increase percentage increase wuxuu noqonayaa marka la isbarbar dhigo march compared to January waxay noqonaysaa farqa u dhexeeya labadoodu muxuu yahay marka march iyo January ayaynu soo saari ka bacdina waxaynu u qaybinaynaa January oo 150 ka waayo March baa waxa la barbar dhigaya January marka waxay noodan boqolleydaas waxa lagu heli marka 250 oo March ka koobnay oo laga jaray 150 ki January oo loo qaybshay marka barbar dhigi January oo lagu dhufday marka 100 inta markay isku dhufana waxa soo bix in kala jarno labada hore 250 marka 250 laga jaro waxa soo baxay waa 100 loo qaybshay 150 hoos yar lagu dhuftey marka 100 si fudud marka waxaynu sameeyneena 0 ga xagga sare yaal iyo 0 ga hoos yaal aan isku qaybineyna 10 ka iyo 100 kaas ay isku dhufaneena 15 kana waanu qaybineyna oo waxa soo bixi 1000 xagga sare loo qaybshay 15 lagu dhuftay waan jeeda waan isku dhufanay percentage waan ka marka la socota inta ka bacdi 1000 marka hadii 15 loo qaybiyana waxa soo baxaysa ay waxay noqonaysa 66.67% b ama c aan idhaahdo c na waxa la ina weydiiyey waa maxay boqolleyda soo booqdayaasha February marka la barbar dhigo tiradii guud ee soo booqatay beerta tiradii guud marka waxaan oranaynaa marka percentage marka February soo booqday aynu nidaahno marka February waxa soo booqday boqolkiiba percentage boqolleyda marka soo booqday ee February marka loo barbar dhigo marka totalkii waxay noqonaysaa iyada February horta si guud hadayn halkan eegno February dadka soo booqday waxay ahaayeen beerta 300 ama 300 total kuna wuxuu noqonayaa 150 loo geeyay 300 loo sii geeyay 250 marka hadayn 150 ka 300 u geeyna waa 450 450 hadaan 250 u sii geeynaana waa 700 aynu raana marka February waxay noqonaysaa 300 loo qaybshay 700 oo inuu ka keenay marka totalkii isku geyntii dadkii soo booqday beerta ee xogta marka ka helay taas percentage bay inuu bedelaynaa waxaynu ku dhufanaynaa boqolkiiba boqol marka inta ka bacdi zero fudud marka waxaynu isku la jareynaa labada zero ee xagga sare yaala iyo labada zero ee halka hoose yaala three ka bacdi waxaynu ku dhufanaynaa boqol waxa soo bixi 300 percentage oo loo qaybshay 7 ka bacdina waxaa soo bixi 42.857% si guud haddaynu u soo ururino example-keeni halkan markaa waxaa lagu siiyey number of visitors-ka 3 months-ka 3 months oo 3 bilood January iyo February iyo March oo marka 150 iyo 300 iyo 250 waxaa lagu yiri markaa waxaad u bedeshaan oo ama aad ku sawirtaan bar graph si ay u wada fahmaan marka qofku wax garanayo kaan waxba garanaynba labaduba marka waxaan idhi su'aasha say nagu u sawirno mar vertical baynu ku sawirinay marna horizontal baynu ku sawirinay labadiiba waa kuwa b marka labaad waxaan lagu yiri boqolleyda
korarka marriage marka loo barbar dhigo January iyadana marka waxaan nidi maadaama la isbar bar dhigayo laba bilood waxaynu sameeyneynaa bisha marriage ee dambe baa waxaynu ka jareynaa bisha January labada markaynu kala jarnaa waxaynu u qaybineynaa ilaa January baan wax barbar dhigaynaa marriage 150 tii January ka badan waxa lagu dhufan ilaa percentage baa la nagu wariye 100kiiba boqol inta ka badan markaas ku dhufanay waxay noo soo baxday laba sar marka la kala jaro ee 100 ka loo qaybina waxay noo soo baxay 66.67% si iyadana waxa la naga rabaa percentage ka February kaga soo hagaagaysa totalka dadkii soo booqday meesha marka waxay noqonaysa February waxay nahayn 300 totalka guudna marka la soo geeyo waa 150 loo geeyo 300 loo sii geeyo 250 oo waxay isku noqdeen totalkii guud hoostaan dhiganaynaa waa 700 February-na waxay ahayd marka 300 ka bacdi percentage baynu u bedelaynaa waxaan ku dhufanaynaa marka 100kiiba 100 waxaan nidi marka 0-yada ay isla saar halkan waxa ka soo haray 3 divided by 7 3 gaadan marka 100 ka ku dhufanaa waa sareeyo waa 300 loo qaybshay marka 7 300 iyo 7 marka aynu isku qaybinana waxa ka soo baxay waa 42.857% intaasay markaa noqonaysaa cashirkeenni oo waxaynu soo qaadanay haddaynu soo yar ururino graafiyadii tele chartigii sidoo kale waxaynu soo qaadanay pictogramkii sidoo kale waxaynu soo qaadanay oo hadda dhignay bar graph ayaan dhignay bar graphka ama bar chartigu nasaasay noqonayaan sababta markaa loogu sawirayaa graafiyadani maxay tahay oo maxaynu u kalifayaa xogtii markaa inaan ugu sawirno yani waxaan rabnaa xogtu waxay ka effectsan tahay marka ay qoran tahay ama ay si caadi ah numerical u qoran tahay waxay ka effectsan tahay marka graph ahaan lagu muujiyo oo iminka marka halka aan eegno graphkaasi waxaynu garanaynaa bishii ay dadka ugu badan soo booqdeen oo way iska muuqataa waxay noqonaysaa February tii ku xigtayna waa March tii ku sii xigtayna waa January marka wax si fudud waxa ku garan kara literate-ka iyo literate-ka si fudud marka ku garan kara faa'iidada uu leeyahay marka graph-ku sidaasay noqonaysaa maanta marka ashirku halkaas uu inoo joogayaa waa inoo iyo isku soo noqon dambe.